waxaa lagu waramayaa inuu qalinka ku duugay dowlada swedhen inay ka mid noqoto isbahaysiga gaashaanbuurta nato laakiin baarlamaanka dalka turkiga ayaa loo wareejiyay oo markan maadaama isagao u saxiixay baarlamaanka marka ay saxiixaan ayay toos sweden kaga mid noqon doontaa dalalka gaashaanbuurta nato waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyay hadallo adag oo warbaahintaa ay isu marinayeen dowladaha doonaya inay swedhen naato ay ka mid noqoto iyo dowladda turkiga waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo lagu kala bedelanayo arintaas waxyaabaha kasoo kordhw ayna arki doonaa aynu eegno dagaalka dagaalka wuxuu galay maalintii sideed iyo tobnaad waxaa soconaya duqeymaha culus <muchos> oo ay iswadaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya si gaar ahaaneyd israa-el saacdihii ugu dambeeyay dhowr gantaal ayay ku garaacday marinka khaza waxaanay sababeen dhimashada dad badan xitaa xamaas waxay qiratay in mas-uul kamid ahaa saraakiisha xamaas inuu ku geeriyooday duqeyntii xalay lagu garaacay marinka khaza israa-el iyo reer galbeedka waxa ay u muuqanayaan kuwo burburinaya marinka khaza laakiin bartilmaameedka keliya marinka haza ma ahan wadamada dhaca badda balacgsi biyaha mediteraneanka badda cas iyo sidoo kale gacanka kaliijka ayaa laga baqayaa saameyn weyn inuu ku yeesho dagaalka maadaama dhammaantood hadday u muuqanayaan inay qhatar dhanka amniga wajahayaan reer galbeedku waxay u muuqanayaan inay diyaarinayaan duulaan aada u adag sidoo kalena waxaa suuragal ah in dagaalka gobolka uu ka weynaado heerka hadda uu taagan yahay haddii taasi ay dhacdana waxaa laga baqayaa inuu bilowdo dagaalka saddexaad ee dunida ibrahim karaaguul waa qoraa u dhashay dalka turkiga waxa uu daabacay macluumaad uu kaga hadlayo isbedelada guud ahaan ee gobolka ka soconaya iyo qhatarta jirta isagoo oo ka digaya suuragalnimada bilowda dagaalka saddexaad ee dunida haddii aan hadda wax laga qaban dhaqdhaqaaqyada military ee gobolka ka soconaya wuxuu yidhi markaad aragto waxa ka dhacaya saldhigyada maraykanka ee dalalka ciraaq iyo suuriya oo dhowr jeer la bartilmaameysaday ciidamada dowladda mareykanka oo lagu soo daabulayo dhanka gobolka

in xiisada ka jirta dhanka gobolka ay u muuqanayso inay aada ay usii kordhaysa gaar ahaan wadamada bariga dhexe waxaana ay ka digeen inay ku baahdo meelo kale oo gobolka ka tirsan dagaalka hadda wuxuu u muuqanayaa durbo inuu baahay sababto ah ciraaq syriya lubnaan iyo yemen waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo military iyo bartilmaameydsiga danaha mareykanka iyo israael ee dhanka gobolka ibrahim karaaguul wuxuu yidhi dalalka mareykanka jarmalka ingiriiska canada faransiiska iyo talyaaniga <muchana> waxay u muuqanayaan inay diyaarinayaan howlgal ama weji kale oo dagaal oo cusub wejiga koowaad waxuu yahay buu yidhi in gacanta lagu dhigo marinka khaza iyo daanta galbeed wejiga labaadna wuxuu noqonayaa buu yidhi in lagu duulo dalalka lubnaan iyo syria wejiga saddexaad waxa uu ku tilmaamay in la isku xiro dagaalka waddamada reer galbeedka ee ukraine iyo bariga dhexe sidoo kalena wejiga afraad wuxuu noqonayaa buu yirhi in la bartilmaameysado waddan kasta uu kasoo horjeesta

وحنكو قصة دوينينا شار حرفاد او اهويقا برشاد حرفتها عصريا ادون كان سيدا دق دق اي سوبا دلايو تجابي هابو حبرشا اضن هرايو او اراج كورسوين ديارة او حنبارسان عشر ردوبا لايلي سياحي سالة اي اقاب كالاد او باهنكرتو انتا كورسوين كا نيسا شار حرفاد كحولا حرفاداد برشاد اي دحيسا هي نيسا دورا معلنكا كوقان عيا او كروقات قيمة هادا لين عسوق شقوينكا كان فائدة سدمانة قاد العق علين بقول بقلة أي راعية شروطها استعمال كشار حرفات كدبنا كور هاي هور مرك قادو شهادة كورسات أطلا ميستة وكفان كوشة أط جسي لين عكل شار حرفات وهي فرصة سيني يسمع علمين تصوماليات إن أي خبرة دودا هل أبور كودا يا أقون تودا أي أرض تصوماليا لو كوفا كفا في كورسات دا شار حرفات أنا غن نقوها لا كيدين تيدا إلى لين تيدا مع ميلكا يا إنا ولي بالسوق جين هذا بكم من نقا بهذا شار حرفات أو برا حرفت أما بر مدحويني هوري الدل كمرايكن كباراق أوباما وحا أو صوه هذا القاضي تلابا دي إسرائيل أي انتي الدقال كو سعدي أو يري إن لقو أدو ميا مرن كغزة أو عمتادة إيا كورنتادة لغا جرو ووحا عادي أهين وحا كالوي أتكين كرتابو يري سيدة أي أفكرة يان جيلالك فلسطينيين تاه إيه إمين كدالانايا صوبتو وحي نقوني ساعة عداوات سو جرينه وحا كلاو مشاقة ارنتا قو دو منتا مارنكا قزا ايا كجارتان كبياها ايا كرانتادا انا سيدو كلاو خاص اولوغ دا عالميقا اه اللاسين اي اسرائيل لكن رير قلبيتكا تا اوما موقان ايان انا سميان الا امنكا او ولي تا غيرا دو دي ايا ودان ماان تانا تلافيب وحا كد ديگاي مدحوينها فرانسيسكا ايمانو والماكرون أفري ساعة في إسرائيل وحي شيكتي إلاي أفر بقل أو قوبود إني بارتلمامي سيدان معنى هيدو وحي تاي أغيران

سديتني سدح سديتني يأفر إلا إمكي سديتن يكو لما تتوحى لشيغة إني هين كوا بربورن باحد كرا سنكرا على سالاهان جنتال كلو يقانو إمكي سديتني يأفر وحى لشيغة عليس كي سئينو قاري إلا يشان بقولو كون أو كيلو غرام وحانا لشيغة غوب أو كدعو سامين تي سئين لغا دريمي كرايو إلا إنكا بدن سدح بقول لحداً يشان متر وانا ميدكا ميدا جنتال لذا أغو بدن وإسرائيلي وإستعمالي سودو قيمة همانيك غزة qabiir military oo lagu magacaabo major general vice al daweyry oo la hadlay telefishinka aljazeera wuxuu leeyahay maraykanka iyo ciidankiisa ku sugan dhanka gobolka gaar ahaana biyaha mediteraneanka waxay u muuqanayaan inay farriin cad ay dirayaan oo ah xiisada guud ahaan gobolka ka jirta waxaa kaloo yidhi waxaanu goobjoog unoqonaynaa markii ugu horeysay tan iyo duufaantii loo yaqaanay lamo deegaanka ee sanadkii kuniyoaaqoaaahan iyo sagaalkii khatarta weyn ee dhanka amniga ah ee gobolka ka jirta sidoo kale waxaa muuqaneysa buu yiri intani ay ka baaxad weynaan doonto siday hadda wax usocdaan haddii aan wax laga qaban dagaalka inuu u dhaxeeyo oo keliya xamaas iyo israa-eil hanjabaado aada u adag ayaa ka imaanaya dhinacyada kala taageeraya israa-el iyo xamaas si gaar ahneed iiraan aynu ognahay inay dhowr jeer ay hanjabtay waxaana iiraan ay adeegsan karaysaa kaararkeeda kale oo ah kooxaha ku sugan yemen siriya ciraaq iyo sidoo kale lubnaan xisbullahna waxay ka mid tahay mid ka mid ah kooxaha sida weyn looga baqayo netanyahu waxaa lagu waramayaa in uu soo jeediyay in wax shidaala aana la geynin marinka khaza ilaa laga soo daayo dhammaan maxaabiista gacanta ugu jira xamas sidaasi oo kale madaxweyne joe biden ayaa waxaa lagu waramayaa in uu yiri ma ahan in la qaato xabajoojin ilaa xamaas ay kasoo deynayaan maxaabiista xalay xamas waxay sii daaya laba maxaabiist oo israa'iiliyiin aha kuwaasoo da da ahaa muuqaale iska soo duubayna waxay muujinaysa fariinta ah anagu ma dilno haweenka iyo caruurta shiinuhu wuxuu ku baaqayaa kulan deg dega in la isugu yimaado kaasoo wax loga qaban karaya guud ahaan gobolka iyo dagaalka ka soconaya oo dowladda shiinaha ayaa ku baaqday caalamku inay kulan deg deg a isugu yimaadaan oo arrimahaasi ugu yaraan xal loogu heli doono maraykanka diyaaradihiisa dagaalka ayaa waxa uu geeyay jasiiradda lagu magacaabo crete waxay ka, so ka, ka, si ka, ka wa tirsan tahay gudaha dalka greega sidoo kale maraykanka waxaa lagu warramaya iyadoo wargeyska new york times uu soo xiganayo مسؤولين إسرائيل كترسون وزارة دعشان دقة ولي إن دجال إن كدول كأله قاعدوا مارينك غزة حال وحي أم قنة سأني كسي دريسو إسرائيل دقي ما بدن أيه كقاعد مارينك غزة ساكنه حاله إني إن دقة جينين يا جوبا كله حركة سوي شيء جن إني هولجال إيه كفلين حماس دن يكون إسرائيل أي آد أسي إن معلومات waxaa kaloo seeriga digniinta laga maqlayaa magaalooyin dhowra dhanka xuduuda lubnaan wili is-wiidaarsiga rasaasta iyo gantaalada goos gooska ayaa soconaya mana jiraan macluumaadyo rasmi ah oo kasoo kordhay khasaaraha marka laga yimaado in xisbulla dhankooda ay sheegeen in xubno badan ay kaga dhinteen dagaalka waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah